magaalada Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa maanta xariga laga jaray meherad casri ah oo lagu magacaabo Gob Store Brand. Meheradan oo laga helayo dharka ragga iyo haweenka, sidoo kale waxaa laga helayaa qalabka elektroniga oo casri ah. Suuq ganacsiyeedkan waxaa si rasmi ah xariga uga jaray guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Caydiid. Ugu horreynba waxaa munaasabadda xarigan lagaga jaraya meheradan ka hadlay guddoomiyaha guud ee Gob Store Cabdiqani Axmed Abraar iyo madaxa shaqaalaha Gob Store Warsame Jamaal Maxamed, waxaanay ka warbixiyeen ujeeddada loo furay meheradan. Waxaan kaloo aan aad ugu mahadcelinayaa shaqaala weynaha Gob Store guud ahaan, gaar ahaan Gob Store Brand oo ah dukaan caasimada Hargeysa la jaanqaadi doona oo fashion shop ah, isla markaana aan ku ururinay item badan oo ay ka mid yihiin dharka ragga oo suudashu ka mid yihiin, kabahooga, dharka dumarka oo nooc walba leh, kuwa arooska ku jiraan, dharka caruurta oo iyaguna aad iyo aad aan usoo hagaajinay, xagga kalena elektroniki iyo cosmeticskii baanu wax badan ka soo qaadnay oon ka haynaa. Waxaan kastamarkayga qaaliga ah ee guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan, gaar ahaan kastamarkayga onlinekana aad baan ugu mahadnaqaynayaa ee geeska Afrika oo dhan, sida magaalooyinka Jabuuti, Muqdisho iyo Garoowe, waxaan leenahay kastamarkaygu ha ku soo dhowaadaan gacmo furan, ha ku soo dhowaadaan waji furan. Gob Store Brand waxay kaga duwantahay Gob Store-tii hore. Waa dukaan madal weyn oon ku kulminay wax walba baraanha, sida saacadaha Rolex-ka ah, cadarro baraan ah oo high class ah, dhar baraan ah. Marka waa dukaan caasimada la jaanqaadi doona. Runtii baahi magaalada ka jirtay ayuu daboolay. Waxaa inoo soo kordhiyay alaab baraan ah, alaab kala duwan, taasi oo qofkii u sahlasa shoppingkiisa inuu hal goobo ka samaysto, uu ka heli doono waxyaabihii uu baahnaayo oo dhan, halkii markii hore uu ka tegi jiray dhowr meheradood oo kala duwan. Sidoo kale waxaan arkaynaa meheradaasi in alaabta taalla ay sidoo kale tahay alaab baraan ah, sida magaca meheradu inoo tilmaamayo Gob Store Brand, welibana quality-geega wadata. Waan u hambalyeynaynaa Cabdiqani mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay Ilaahay meheradda ha barakeeyo. Sidoo kale shaqaalaha meheradda ee qaybta ka ahaa furitaanka meheradda, iyagana sidoo kale waan u hambalyeynaynaa dadaalkii muujiyeen ee ay kaga qayb qaateen meheradda furitaankeega. Maxamed Cabdi Sheikh Ilig, guddoomiyaha warbaahinta Maal Media oo ka mid ah marti sharaftii lagu marti qaaday furitaanka meheraddan Gob Store Brand, ayaa ku boogaadiyay mas-uuliyiinta meheradda suuq ganacsiyeedkan laga furay magaalada Hargeysa. Waxaynu halkan ugu baarikaynaa dukaanka Gob Store oo ka mid noqday dukaanada ugu waaweyn ee Soomaaliland ee geyiga Soomaalida oo dhan. CEO-giisa guddoomiyaha oo nin dhalinyara ah, Cabdiqani Axmed Rooble, oo hawshan hirgeliyey oo dadaal badan sameeyey, oo dhalinyarada ganacsatada ee soo koraysa waddanka ee xirfadda wanaagsan ee halabuurnimada la yimid, waynu baarikaynaa. Ilaahay idimkiinuu Ilaahay ganacsiga u barakeeyo, inuu ganacsi wanaagsan oo khayr qaba uga dhigo, inuu mustaqbal wanaagsan oo shaqo abuur leh uu sameeyo, inuu Ilaahay dadaalka uu ku jiro u libin laabo oo barakadiisana uu siiyo. Aad baan ugu dhiirigelinaynaa Cabdiqani, shaqadan fiican ee uu qabtay, dhalinyaradu shaqaalaysiiyey, hammiga uu leeyahay, iyo shaqooyinka kale ee ganacsiga ee uu gacanta ku hayaba. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Mudane Jamaal Caydiid ayaa sheegay in ka rug ganacsi ahaan ay aad u soo dhoweynayaan meheraddan cusub. Waxaan u tilmaamay in Gob Store dhalinyaro badan u sameysay shaqo abuur. Sharafa, waan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad Gob Store u furo. Store-kii labaad oo runtii kii hore laba sano ka hor aanu u furnay, kanna uu yahay kii labaad oo laga yaabo inuu afar jeer kusoo labalaamayo. Halkaasi waxay muujinaysaa Gob Store mulkiilaheeda iyo shaqaalaheeduba inay dadaaleen, horumar muujiyeen, runtii shaqaalihii sii badiyeen, taasoo muujinaysa firfircoonida iyo hamiga uu la yimi mulkiiluhu. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa sida laynaga rabo in laysaga daydo oo dhalinyarada waqtigan joogta ay abuurkaas kale iyo qaar nooco kale la yimaadaan, taasoo macnaheedu yahay inaynu gaari karno qofku halka uu taarget ka dhigtay uu gaari karaa. Marka kan iyo qaar kaleba waa ugu ducaynaynaa. Waa muuqataa inuu waddadeedii hayo, baacimisterkuna wuxuu ku wanaagsan yahay qofku inuu meel uu sida shabeelka dabada qabsado, dabadeed taa uu ka gungaaro. Halkaa imika maanta marayo
waxaan isleeyahay sida uu socdo insha Allah Ilaahay uga barayno inuu guul weyn ka soo hoyn doono. Maxamed Bashir Nur Greg, Aerial TV, Hargeysa.